deegaanka ceelasha biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho waxaa lagaaga furay suuq weyn oo lagu magacaabo suuqa Harqaboobe. Suuqan ayaa waxa uu ka duwan yahay suuqyada kale ee ku yaala Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale ee duuleedka ka ah. Waana noocii ugu horeeyay suuq laga hirgeliyo deegaanka ceelasha biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho. Suuqan ayaa waxa uu ku yaala inta u dhaxeysa iskuulka SYL iyo sidoo kale laamiga ceelasha biyaha. Marka dhinaca kale loo eego waxa uu ku yaala agagarka quraca Dhimbil. waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan suuqan oo ay ku dhan yihiin dhammaan badeecooyinka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale qiimaha lagu iibiyo badeecadaha halkan yaala waxa ay kaga duwan yihiin qiimaha badeecooyinka kale ee lagu iibiyo suuqyada kale. Maasha Allah, suuq barwaaqo iyo nimco Ilaahay u dhammaystiray. Badeecadiisu qabowdahay, tijaare ayuu nooc u dhammaystiran tahay. Wax ka dhiman aan la arag, nimco dhammaanteed laga helayo. Qofkii soo gala oo usoo shaqo tago u soo adeeg doonta aad iyo aad u qancinaya oo ku farxayo asoo farxsan farxad kala laabanayo. Dhiibaan Ilaahay dhex dhigay, badeecad dhammaanteed ay u dhammaystiran tahay. Qabow iyo arsaaqad raqiisa, tijaare raqiisa, ganacsi raqiisa, badeeca raqiisa Ilaahay dhigay uu ka buuxo. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Dhiibaan adinkaa la laabanaysiin. Intii suuqaan oo kale hore umaadnan arag, haddaa aragtiin meel dambe uga bixi doontiin qof walba. adinkaa usoo yeeri doontiin, usoo sheegi doontiin, intii aragtay inta kale adinkaa kusoo xiri doontiin farxad iyo bishaaro iyo rayn rayn iyo barwaaqo iyo liibaan weligiis baa soo kale lama arag. Mahad Ilaahayo, Ilaahay na siiya weeye. Maasha Allah tabaarakallah. Deegaanka ceelasha biyaha ayaa sameynaya horumar ballaaran oo dhinaca ganacsiga ah, waxaana aad ugu soo kordhaya ganacsiyada aadka u horumarsan ee laga hirgelinayo deegaankan. Suuqan ayaa ka kooban qaybaha kala duwan ee ganacsi. waxa uu kulmiyey suuqyada qudaarta, raashinka, kawaanka, hilibka oo isugu jira qaybaha lagu iibiyo hilibka xoolaha iyo kalluunka. Sidoo kale waxa uu leeyahay qaybaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, caruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha shoobinka iyo maacuunta ayaa dheeri u ah. Qiimaha badeecooyinka lagu iibiyo suuqan ayaa aad uga hooseeya suuqyada kale. Suuqan oo ay hirgeliyeen maamulka suuqa Harqaboobe ee kala ah Shariif Isxaaq Roble iyo gudoomiyaha suuqa Xasan Cabdulqaadir Khaliifa Juke ayaa wax xari ka jiray odayaasha dhaqanka deegaanka ceelasha biyaha. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Nabadoon Cali Karar, Nabadoon Maxamed Cali, Nabadoon Ciise Ciid, Nabadoon Cali Sheekh iyo Nabadoon Yuusuf Saalax. Maanta inaan soo gaarno suuqii Harqaboobe, annaka odayaashii deegaanka ah dhinac walba ay ahaadaanba inaan ku kulanaaho shacabkii Soomaaliyeed oo meeshan ku soo kulmay deegaanweynaha ceelasha biyaha. waxaan iskugu nimid suuqii Harqaboobe inaan furno, aan hirgelinno. Ilaahay kuma darnaaday ganacsatadii iyo intii ka qayb qaadatay ee hirgelisay barnaamijkan. aan ugu hambalyeyno, aan ku bogaadinno, aan garab istaagno, aan hiil iyo hooimid inta ay naga rabaan aan u garab istaagno. suuq weyn oo international ah. suuqa ceelasha biyaha laga furay Harqaboobe, intii maskaxda iyo juhdiga ku baxaysay aad bay u mahadsan yihiin. waa suuqa loo baahnaa oo ceelasha biyaha laga dhaqangeliyey, boqolkiiba boqol waa soo dhaweynaynaa annagoo odayaasha dhaqanka ah. suuqa hadda suuqaagiiyo kuma filna dadka ceelasha biyaha. waa suuq ceelasha biyaha waa ballaarteen deegaankeedu in qayb qayb suuq laga furo, midkaan iyo mid lamid ah iyo kuwo ka dambeeya iyo kuwii hore shaqaynahayey iyo kuwa hadda dambe la furi doonaba insha allahu tacaala waa soo dhaweynaynaa. waxaan rabnaa magaaladaani magaalo ballaaran weeye, hal suuq, laba suuq, saddex suuq, inta way qaadaa, ka badanay qaadaa. dadka maalka haystaahi ha maal gashadeen dhulkooda, ha aamineen, ha u quureen dhulka. haddaan la dhisin waxba macnaa ma yeelanayo. ha u quureen hantidooda. waxaa laga furay ceelasha biyaha agagaarka Dhimbil, waa Harqaboobe. maxaal waa loo baahnaay, waa soo daahay. suuqyo badan wuu lahaa magaaladu, laakiin kan waa soo daahay. wax walba u lahaa loo baahnaa. deegaanku wuu ballaartay. ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ka faa'iidaysta iyo dibaa soo dhow. wax walbaa yaalla. dharkii qurxoonaa iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo kuwii daayay dabcan waa yaallahaan isleeyahay iyo macluumaadyaashana u dhallinyarada lay ku jiraa. raggii naftooda iyo maalkooda u huray ayaa mahadda iska leh. si allayleh tawakul fiican leh oo niyako kalsooni iyo go'aan leh ayay boqolaal kun oo dollar ay waxay ku geliyeen dhul bannaan oo ciid ah.
سوي كذا سوق عن قروح ذا بدل له أو أذيع غيبي سكرنا عليه الحمد لله رب العالمين. دكتور عبد الله محمد برة عبد الله هندي لتليها جودي السوق هرقبه به أياد إنك سشجع إن معاميش أي كوسو دوين يان قام فرن. أنا أقول هذا لا معلي هذا ما جودي السوق أهنا محلي هذا لتليها جودي السوق سوق والله فري وأنا ما تلاقي بلا ونوفرني هاي وحنا نوفرن أي نوع وحلال وحلال وبهنا هنافش ونوجوكته سود هذا لله ما شاء الله أدي أدي كم هذا علنا دمان تين أنت كسوق أبقى شيء وضياش ورياش كل وأنا لقيت دمان دونا إن شاء الله هوين كوكو جن عصدا سوق هيا دنك هذا كهلاي وح سوقا وكذا دوين هاي السوق هذا كلام سوق اسم أنا دهينين سوق عصب أياس سدان قندونه الحمد لله لك إله بام هذا إسكله وحان دريمينا ريرين بدن يقروح بدن سوقا وحال ده هرقبوبي حكوية لغار هاندك من العيلة شبيها سوقا وحا إيبيا كبو يودا ملاشي إنو حي إيبسا شوبين آد أقروح بدن وانفرح سنة ما أنتو حان دريمو وفرحة ربضن إن ولي أنت آدي آد أفرح سنة هاي أنو تاقن مالك هدلا وإذا عاد ولي آك هدلين مارك سوقا هرقبوبي وسوق آدي آد ما شاء الله تبارك الحمد لله زكريا أحمد موسى تي في قشبه الله مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة